وزيرك وزارة مالقشقة يخرمرين تورشدها هي الصومالي الآن يا صوب وقضي مشاريع ووين وشركة أومار إنترناشنال هاي كود دوم جلدة برجارهانا إلى شن مشروع أو كم بدأ مشاريع ده لنا عخرمرتها هو سوي سقوط شراء ورشدة وحصوصار يسود وكله مشاريع ووين أو أي شركة دوم جت على قشيني كهر جلوس مجلدة بربرا وهو كرمير وكسمي يجي همها كيد كشيدالك هي شركة ده سياح كل شيء يسوي مجلدة بربرا ورشدها لنا عن شين جدها يويلك عن تضع iy masabirta iyo sidoo kale warshada saliidda soo saarta iyo warshada dhinaca shubka ama concrete-ka waxa halkaasii warbixin ka siinayay maamulka warshadahaasi oo ugu horeeyo gudoomiyaha guud ee shirkadda Omar ee gobolka Saaxil ee Ahmed Nur Cilmi Masri waxana gabagabadii uu halkaasii uu ka waramay mashaariicdan ay malaayiinka dollar ku baxayso ee ay shirkadda Omar International ay ka hirgelinayso magaalada Barbara ee anagoo ah shirkadda Omar International Company een ayaa wasiirku wuxuu noogu yimid Hargeysa wuxuu noogu soo booqday magaalada Berbera gobolka Saaxil een ujeedada wasiirka oo ah inuu soo kormeero mashaariicda warshadeed iyo horumarineed ee ka socda gobolka Saaxil gaar ahaan ay ka wado shirkadda Omar halka waxaan soo maray shan mashruuc oo shirkadda Omar ay ku leedahay magaalada Berbera shanta mashruuc oo kala ah ee warshada ee jiingada iyo masabiirta ayaa la muunay ka soo saarta ee warshada ee amahaamaha saliida ee warshada sameysa ee concrete-ka amba waxa loo yaqaan shubka oo la yiraahdo ee batch plan waxaan soo maro kale ee warshada daqiiqda oo iyaduna gabagabo ku dhow bismeeshaydi iyo hawsha socoto hadda waxaan taaganahay waa ee waa haamiyaha shidaalka ee shirkadda Omar oo ku yaala gobolka Saaxil ee badda ee saaran badda ee ayuu markaa wasiirka nala jooga hadda oon hadda ku suganahay ee dhamaan mashaariicda aan soo marinay wasiirka uu soo kormeeray waa mashaariic qaarna ay dhamaadeen oo shaqeeyaan qaarna ay ku dhameeyeen gabagadii iyo dhamaaday marayaan horumar waddankeena uu soo kordhay weeyaan oo ganacsada reer Soomaaliland ay ku maalgelisay waddankoodii inay maal galiyaan oo wax ka qabtaan oo wax ka dhisaan ee muujinaysa ee waan ugu mahadnaqaynaa in ganacsada reer Soomaaliland ay waddankooda aamineen oo hantidii haysteen ay ku aamineen dalkeenii taana ay sabab u tahay nabadgelyada iyo xasilloonida dalkeenu ku jiro iyo dimuqraadiyadda iyo maxayda inaan ka jirin wax maarta dhibaato dalkeenu safe yahay aamin yahay cid walba ay maalgashan karto een ama muwaadiniin reer Soomaaliya ahaadaan ama shisheeye kale oo shirkadaha ahaadaan cid walba wuxuu u furan yahay in waddankan la maalgashado BPL way joogtaa shirkado kale oo ajnabi way joogaan muwaadiniinta reer Soomaaliyana waa kuwan oo marba halkan in mashruucyadiisa aanu joognaa maanta shirkado kale oo muwaadinno iyaguna halkan berbera mashaariic badan ka wada iyaguna jira marka wasiirka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa in maanta uu nagu soo booqday Omar International Company soo booqday soo arkay mashaariicda kala duwan ee shirkadu ay ka wado gobolka Saaxil wasiir waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantahay adiga iyo waftigaagu baad u mahadsantihiin inaad noo timaadaan indhihiina ku soo aragtaan mashaariicda ka socota halkan ee shirkadda Omar ay ka wado waxay ku dhow yihiin qaar in dhamaadyo shaqeeyo soo saaray wax soo saarkina wada aragteen kuwana imika waxay ku dhow yihiin waa gabagabadii insha Allah waxa rajaynaa in bishan dhamaadkeeda ay marka iyagana la furo ladaha furo oo iyagana ay dhamaadaan bilaabaan shaqadii wax soo saarka bilaabaan marka aad buu wasiirku mahadsan yahay oo mahad celinaynaa waxa kaliya ee caqabada haysta waxa weyn in shidaalku yara qaali yahay oo sareeyo taasa markaasi umba ugu wax ugu weyn amba obista kalka ugu weyn ee sortaa kala mashaariicdu wasiirka horumarinta maalgashiga iyo warshadaha ee Soomaaliland Cabdirsaaq Ibraahim Maxamed Buuxami ayaa u mahadnaqay shirkadda Omar iyo shirkadaha kale ee maalgashiga ka sameynaya dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan ku sugnahay magaalada Berbera halkaas oo aan imid booqasho kormeerida iyo indhayndhayna oo isugu jira inaan maanta bal soo arko mashaariicda waddanka ka socota ee ay ka wadaan muwaadiniinta reer Soomaaliland mashaariic weyn baan hadda aan soo maray halkan ugu dambeysa aan marayo waxa weeye waa haamiyaha shidaalka Omar company waxaan soo maray shan meelood oo kale oo shirkadda Omar ay ka wado ay ka mid tahay jiingada ay ka mid tahay saliidda cuntada ay ka mid tahay
تن كونكريت كي سبادة سمايسا أو كم تاي تشي قد يو بسابيرتا أو قرش غير يعني قرش هذا دمات أي سنة كان جبوا أي كتيران وحنا دو فرح سنة هاي إن أن مانتا وإلى هاي إيسي يور نصيب إن أن سومرو ملها مشاريع وين كسعوتا يكون بحدي ملايين الدولار وماركريا ما شركة بدن باشرة ورسو مال لنا ويجون هالك المشاريع وين لكن تن أمر وحقد وانتها إلا عشان مشروع هو وين بوكوا ده اسكو دينعة واسكو مجالة وامد قاد لغو ما هديو إن أي موادرين تريد سوماري لان كودي لغالة هايستي أي ودنك أي أهوران أي أجليان هل كاسو يكا بور ميسو شغو يدد بدلنا لغا شغالي سينا يو أو كمانكونا حدا با كمانكو باو شغية إلا باري يقل بيت با لكن بربرا مشاريع لغو علوس ملايين تا دولار كو بحضي با كسمي يومار وشركة آدو غالية ودو كم إذا شركة هو وين ودنك إيه عشر بحياش هو وين نقه إيه ودنك ده غاليه وكنت رسانيا هاي وحصولا إدنس كما قليسين حدي سومالي لان آيه هاي الميل بارك الله مالك شنكرو وحانا كبورينا يا دمان دكا كاله حيستا أدون إنا يغون أوهران ودنكو ده دلك هو أمان وأمني وحوال البؤو دولدو لين عيدانا ديارة يولوتها هاي أيكو كبعيسو لغالها ودنكا ay ku hormariso maalgashadayaasha ama ha ahaadeen kuwa wadanka gudihiisa oo wadanka u dhashay ama ha ahaadeen kuwa janiba facility badan haday noqoto dhul haday noqoto in cashuur raaf in loo sameeyo raw materialka wadanka ay keenayaan intaba diyaar bay xukuumadu u tahay barbara sanadadii u dambeeyay waxa ka socday mashruuc waaweyn oo dhinaca horumarka kuwaas oo ay ku baxayaan boqolaal kun oo dollar oo ay ku maalgelinayaan ganacsiga kala duwan ee wadanka halkan aan imka ku suganahay waa hamaha kaydka shidaalka ee Omar waxa barbarkooda ka socda hama kale oo iyaguna lagu talagalay dhinaca shidaalka iyo saliida waxa sidoo kale iyaguna ka socda mashruuc waaweyn oo dhinaca warshadaha wax soo saarka waxna ay magaalada barbara ay sanadada soo socda ay noqon doontaa in magaalada warshadaha Dr. Cabdiraxmaan Maxamuud Televisionka Qaranka Somaliland barbara